bulshadii aan la kulanay waxaan ka dareemaynaa inay yihiin dad dulmiga aad u nacab dhiiran ay ka go'an tahay inaynan aqbalin dulmi iyo handadaad. waxaan aad uga xunnahay xalay bulshada deegaankan degan qalqalkii iyo duulaankii la geliyey oo runtii ahayd ay gardarro, laakiin waxaan u hambalyaynaynaa siday kaga dhiidhiyeen oo ay u muujiyeen shucuurkooga si wada jir ah oo ay ku dhici waayeen nimankii ku soo duulay oo u bareeray inay magaaladan dagaal ka huriyaan iyadoo weliba bil rabadaan lagu jiro oo ay ummaddu u fadhiyaan afur. laakiin waxaa nasiib wanaaga inay indhahooda ku quus qaateen, ay ku dhici waayeen, ay kari waayeen inay kusoo duulaan ama ay xabad ku ridaan deegaanka. runtii waa xaasid qof ki raba deegaanka sidaan u nabdoon oo bulshada intaan la eg ay ku nooshahay inuu xabad ka dhex rido. laakiin waxa ii muuqata inaynan yacni mas-uuliyad iska daaye wax insa bini aadanimo ah xitaa ayaan ku jirin quluubtooda. arrintan waxay ka bilaabatay General Sadiq John oo runtii ku hadlay wax saxa. General Sadiq John oo dhaho ma ahayn wax dimbi ah war dalkan doorashaha aado meeshaan hebel soo dil iyo hebel ku duul kama shaqayn karne. ummaddaani waxay ku heshiisay aan ku shaqaynaynay ee aan u dhaaranay waxaan laga shaqaynayay ma ahan war wixii aan dalkan dadkan ugu dhaaranna aan u dareerno. intaasaa laga qoomay, intaasaa loogu soo duulay. dabcan waxaan aaminsanahay had iyo jeer qolo haddii uun duulaan asalkiisu dulmi yahay soo qaado inaynu guulaysan inaan aaminsanna. ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8 February intii ka horeysay saraakiisha amarada uu siinayay haba qaldanaadeene waxaan dhihi karnaa mas-uuliyaddeeda asaa qaaday. laakiin waxaan aaminsanahay sargaal kasta ee ka shaqaynaya ciidamada qaybahooda kala duwan maanta inuu fahamsan yahay inaan marna sax ahayn amar kasta uu siiyo oo consequence-la ama cawaaqib ka dhala karto inuunan ka marnaanayn birina ka noqonayn. waxaan aaminsanahay inuunan biri dhihi kari doonin kama ay ahayd iyo waa la ifaray iyo halkaas ay ka baxday ciddii ka qayb qaadata ficilada foosha xun ee u fakanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anagu waxaan aqoonsannahay intii 8 February ka horeysay waxaan aqoonsanay inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin intii ka dambeysay waxaan aqoonsannahay inuu yahay hogaamiye kooxeeda kaligiis talisa doonaya inuu dalkan dadkan dumiyo. laakiin waxaan aaminsannahay bulshada Soomaaliyeed inayan ogolaanaynin aqbalayne 30 sano kadib inay ku laabtaan xukun kaligii talisa. waxaan aaminsannahay maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu fafakanayaa qori iyo fawdo. waxaan qabaa qofka ugu tabarta yar ugu liita inuu yahay haddii xaggaas la aado maanta. laakiin dadkan Soomaaliyeed gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir laxjacayl fara badana wuxuu ka hayaa dowladnimada, laxjacayl fara badana wuxuu ka hayaa deganaanshada, laxjacayl fara badana wuxuu ka hayaa in ummadda Soomaaliyeed ay wada joogaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u sheegaynaa laxjacayl wuxuu ka hayaa ilaaha wurtima jira waa gara karnaa, laakiin waxaan u sheegaynaa inaan soo jeedno nin ballan leh ma ahan. hadduu ballan leeyahay wuxuu fuli lahaa ballamihii ummadda Soomaaliyeed hortooda uu ku galay, laakiin anagu ballanaan leenahay. waxaan u ballan qaadaynaa inaan aqbalayna kaligii talis. waxaan u ballan qaadaynaa haddii uu diido wax ka duwan in sanduuq la dhigo oo doorashada Soomaaliya oo fila Soomaaliya ku baneeya doorasho qofyocoda inuuna qasab ku fadhi karayn ama xoog ku fadhi karayn. fariintaas waa ku midaysannahay, waa naga go'an tahay, waa naga dhab. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabnaa waxa dhabka inuu noo sheego ama doorasho uu naadiyo oo aan doorasho galno biri u dareerno, doorasho sanduuq la dhigo oo la codeeyo codada uu ka helo weli waa ogolaanaynaa. laakiin 8 February intii ka dambeysay ku sii joogaa maalin qurana ka aqbali mayno.